قدوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مقالدة عاسي مدى أه أي مقدشو أيا وحا أوهبي نمدي حالي أهيد كل قاقي الرين لياب له أو سوين لوغ هذا الهيو قدها مقالدة عاسي مدى أه أي مقدشو قدومي مدالة أيا سيدي لوان لوغ برتيبا وحا أو كل قاقي إن أو رمان به لحقلو قوبها كردوان أي لن يردو أي حلية ده حبين كي أكو عويان إساقا أو أولا نحقالي للي يراك لدوان أو آقا حيب تكو عويان يي إسلا مركانا حالكاس شيغي إن أي تشوي كو قادان يان مامولكا قبالكا بنادر أيا سيوين أو قادان يا حوشين تا تلابوين كا يسيدو كلا قرشياشا كلا دوان أي لحريرا سيدي أي أهر مرين لهايين لمان با تلابوين كودا إيادو أرنتان أي كاليغان تحي إن سيوين أو قدومية مدالة أحو جينا يوچو غتان كيسا عاسمة دب أبارا لابا إيا طبان كي ساق لحي إيا هبين نمو أما لحسا عي ساق لحي هبين نمو أيا قدومية مدالة أو أشي سوى تاوحا أو تاقي حيب تاليدو إيا آغا غو تالدا كا أقلو إيا لالن يردو إنتا بادان أي إساقا عويان halkaas ayuu si weyn u soo indhe-indheeyay goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dhalinyarada iyaga oo waqti isla qaadanaya isla markaana waxa uu u la dhexgalay dhalinyarada inta badan daroogada iyo maanduuriyaha isticmaalaysa ee aagga xeebta lido dhalinyaradan gudoomiye madaala uu uleeyay ee maanduuriyaha isticmaalaysa waxay isugu jireen laba qaybood qayb ku isticmaalaysay aagga xeebta isla markaana inta isugu dhiuntay ama aaday goobaha mugdiga ah ee xeebta halkaas ku wada sugnaa oo daroogadooda ku isticmaalayay iyo sidoo kale qayb qaar ka mid ah hoteelada xeebta ka agdhow ku jiray ama joogay oo isticmaalayay daroogadooda isla markaana halkaas ku maaweelayay gudoomiyaha ayaana sidii looga bartayba ushiisa la soo baxay isaga oo ku garaacay dhalinyarada isla markaana dib u xusuusiyay xilliyadii dugsiyada gudoomiye madaale isagoo wajigiisa uu ka muuqdo cara xoog leh ayuu halkaas ka sheegay in aan loo dulqaadan doonin iskudayada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee saamaynta ku leh dhankaas iyo maamulka gobolka banaadir waxa uu u sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed in aan la aqbali doonin la yeeli doonin marnaba aysan suuragal ahayn in uu fiirsado iyada oo dhalinyaradu ay sidan u sii halaabayso u sii baabayso isla markaana si walba ay uga fakarayaan dhalinyaradu kaliya isticmaalka maanduuriyaha ayaa gudoomiye madaala uu ku sheegay wax dhibaato weyn ku ah guud ahaanba bulshada iyo sidoo kale dadka gobolka Banaadirba wuxuuna sheegay in maamulkiisu uusan aqbali doonin in si gaar ah ay uga qayb qaataan dhinacyadan dhammaanba tallaabooyinkooda sidoo kalena ay u xoojiyaan qorshayaasha iyo waxyaabaha saameynta kule arrintan iyo arrimaha kale ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay caddeynaysaa in lama huraan ay tahay inay joogaan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu adkaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen go'aanadooda iyo qorshayaashooda xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxa ay u muuqdaan in si dhow ay uga fakarayaan qorshayaasha go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee u baahan in marba marka ka dambeysa ay xoojiyaan bannaankana soo dhigaan awoodahooda kala duwan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayuu gudoomiye madaale ugu baaqay in iyana waajib ka saaran yahay dhalinyarada uu sheegay in maanduuriyuhu uu noloshooda sagxadda geeyay wuxuuna ugu baaqay in iyaguna markooda ay soo qaataan urahooda bakooradahooda iyo budadkooda una soo diyaar garoobaan in ay dhalinyaradan dib u anshax mariyaan.
sidoo kale gudoomiye madale waxa uu sheegay in ay hadda qorsheynayaan in goob gaar ah oo xabsi ah lagu hayo dadka maanduuriyaha isticmaala ay ka sameeyaan dhankaas iyo marka la fiiriyo gobolka banaadir isla markaana ay xoojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo gobolka banaadir taasoo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay inay ka fakaraan meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale kamira dhalinta tallaabooyinkooda gudoomiye madaale waxa uu ku hanjabay in intan aysan ku ekaan doonin howlgalladu taas beddelkeedana waxa uu sheegay in wakhti kasta ay isku diyaarinayaan kuwa bulwadda iyo maanduuriyaha isticmaalaahi in usha madaale ay dul taagan tahay oo aan gebi ahaanba la aqbali doonin goobaha ganacsiga ee waxyaabahan lagu isticmaalo ayuu u diray wax uu ugu yeeray digniintii ugu dambeysay isagoo si rasmiya u sheegay in goobaha ganacsiga ee lagu isticmaalo maanduuriyaashan aysan marnaba suuragal ahayn inay kasii shaqeeyaan gudaha gobolka banaadir maamulka gobolkuna uu sii fiirsado arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in ay si weynah uga fakarayaan dhinacyadan meelmarinta iyo sidoo kale qorsheynta go-aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda gobolka banaadir gobolkan ayaa waxa uu u muuqdaa in uu marba marka dambeysa xoojinayo isla markaana uu meel marinayo dhammaanba tallaabooyinka qorshayaasha iyo go-aanada kala duwan ee hor yaalla dhankaas iyo maamulka gobolka banaadir iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso meelmarinta awoodaha kamira dhalinta qorshayaasha iyo sidoo kale soo bandhigista wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka gobolka banaadir gudoomiye madaale waxa uu wacad ku maray inuu xoojin doono akhlaaqda iyo sidoo kale ka hortagga waa dembiyada abaabulan iyo maanduuriyaha isticmaalkiisa waxaana arrintan ay u muuqataa in si weyn ay uga baaraandegayaan dhinacyaduna uga fakarayaan sidii ay u sii xoojin lahaayeen qorshayaasha iyo sidoo kale kamira dhalinta howlaha gaarka ah ee saameynta kule iyadoo tani ay muujinayso in mar walba lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanbaha qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba u muujinaya inaysan jirin wax dambe oo laga sugo dhankaas iyo nidaamka waa dowladda dhexe ee dalka maamulka gobolka banaadir ayaana sheegay in isagu uu qaadanayo waajibaadka gobolka iyo ka hortagga maanduuriyaha iyadoo gudoomiye madaale uu sheegay in maanduuriyahaas uu ushiisa ula tegayo warqaba tv ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.